مدحوينها مامولك جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي ومانتي مقلدة عدادو يحرونتا بارلمانك قلمودك بوقاشة كتغي أي شيغي إن مقلدة عدادو أي قارتي هرمر بلارن ونرجينا يو إن أي قارتو متكن كسي بلارن وحاونا إنتا سراعيي إن مقلدة أي تهي مقال علمو تاسنا أي سبب تي هرمر كهاد أي تيكسينيس مقلدة أنا أدنو فرحسانا إن المانتي بسومرو iyadoo aan garanayo waqtigii ugu dambeeyay ee kelmaddii aan cadaalad ka dhigay hal waxaan rabaa maalintii ugu dambeysay waxaan ku dhacay cadaaladda sida lagaga tagay oo dowlad goboleedka galmudug in cadaalad deyn kala tagay laakiin waxaa hadda soo baxday inay madaxweynihii galmudug cadaalad qaadatay haa waad garanaysaan insha allah ninkii ugu fiicnaa ugu mudnaana waa doorateen taasina waxaan isleeyahay waxay idiin tahay nasiib intii aad soo sabraysay bedelkeeda aad u hesheen arrinta labaad ee isoo marisay cadaalad waxay ahayd meesha waa baa jeclaa waalidka ee dadkeeda uu jeclaa meelaa jeclaataa lagaa rabaa sidaa daraaddeed aabaha sheekh maxamed islaam baa mudariska ahaa wuu jeclaa iyadiyo dadkeeda anna waan jeclahay ree cadaado tabeelada dadka ugu qoray ee kamid mee kuwa qoray waan ka mid ahay siduu saabir sheegay layaama xigeeda kuma jiraan waxaan aada u rajaynayaa insha allahu inaad horumar intaan kasii badanna gaadheen cadaada way dhisantay way ducaysnada meel culimo degantahayda ahayd ma ahayn meel fasaad iyo fisqi badan uu ka jiray markii horeba deegaanka asal waa deegaan culimo insha allahu taasaana keentay maanta dhismaha fiican iyo meelo sii ballaaratay iyadoon garanaya xilliyada qaarkood waqtigan laamiga la dhisay intay la keyd iyo sida eed iyo xilligii degmada la siiyeyba haddana maanta waxay ii muuqanaysaa inta ay leegtahay iyo weynigeeda iyo isbeddelka waxay galo gudoon inaad isku duubnaataan dowladdii meelaashataan madaxweynaha aada noqotaan galmudug axmed qoorqoor inaad daba istaagtaan ay noqoto meesha laga sabood garaynayo oo aad u urtaan wax walba ee dowladnimo oo waxa galmudug ree galmudug way dhib badan yihiin oo qabiil walba hub iyo ciidan gaara iyo waxaasu haystaa inaad noqotaan cidda ugu horreysa ee wareejisa ee dowladnimada lagaga tegayo iyadu saldhiga u noqota haddii ilaahayna waayo marka idinku aad ogaansataan bu kuwa kalena dariiqay rabaan u maraya haddii ilaahayna marka taana aad baan idinku mawaadinayaa waan jeclaa inaan xilliyo badan idiin imaado waqtigii duruufta iska adag aad baana khayr idinku rajaynayaa axmed madoobe ayaa loo gelbiyey aqalka magaalada iyadoona la filayo inuu halkaasi kulamo kula qaato maamulka iyo weliba waxgaradka degmada cadaado cabdiraxmaan xaaji saciid timacadde raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho